السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعن أول أكسن أقيارت أنا وتحني كسر الأوضاع وركي قدم بي أو أن إدين سو قد بنو قذك كواد برامج كنا أينو إدكوا هنا وحا ونقنا يا بونتلاند وحا إشارحات كبحث شركة كفر ما مجال هذا مغديش عاصمة دلك الصومالية قذب كل بعض أي أهمام الكجبل كبرادر أوفرين قدر الشعب كمغديشو قذب كصدحات أيها وحا ونقنا يا دد عريسن أي ما أنت وحيد دبقة بتسيين gudartii markaasii lagu dhex qufsaday gabar markaasii dhawaan magaalada Muqdisho dhibaato lagu geystay qodobka 4aad ee ugu dambeeya ayaa wuxuu noqonayaa al shabaab oo gacanta ku dhigay diyaarad ku dhacday jubada hoose ee xogo kala duwan oo ka soo baxay arintaas ku soo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan Puntland ayaa sharaxaad ka bixisay shirka ka furmay magaalada Muqdisho madaxweynaha Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dani ayaa ka qayb galay shirka dawladda federaalka iyo dawladda xubnaha ka ah iyo maamulka gobolka Banaadir kaasi oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho afhayeenka Puntland ah naaga simaha warfaafinta madaxtooyada Puntland Jaamac Dabraani oo ka warbixiyay kulanka waxa uu sheegay in looga hadlay arrimo la xiriira xaaladda siyaasadeed si gaar ahna doorashada dalka Soomaaliya ka dhacaysa waxa uu sheegay Jaamac Dabraani in Puntland ay mar waliba dadaal ugu jirto in ay xoogga saarto arrimaha doorashada isla markaana shirkan oo maalmo socon doona uga soo bixi doono qodobo markaas la isku waafaqsan yahay oo la isku raacsan yahay madaxweynaha dawladda Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dani waxa uu maanta ka qayb galay oo hadda socda shirka dawladda federaalka iyo dawladda xubnaha ka ah iyo maamulka gobolka Banaadir oo hadda furmay oo ka furmay xarunta madaxtooyada ee Soomaaliya madaxweynaha dawladda Puntland waxa uu madaxda dawladda federaalka iyo madaxda dawladda xubnaha ka ah kala hadlaya sidii ay dalkan uga dhici lahayd doorasho wadar ogol oo la isla ogol yahay oo waqtigeeda ku dhacda Puntland mar walba dadaal joogta ah ayay ku bixisaa hanaanka dhismaha dawladnimo ee Soomaaliya oo door weyn ay ku lahayd haddana doorkeeda muhiimka ah ay qaadanayso shirku maalmo ayaa la rajaynayaa inuu socdo iyadoo markaas kadibna madaxdu dabcan aan rajaynayno in mustaqbalka ay la hadlaan dadweynaha waxaana ka filaynaa wax wanaagsan inay mustaqbalka ka soo baxaan furitaanka shirka waxaa ka qayb galay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle mudane Maxamed Cabdi Waare Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dani Jubaland mudane Axmed Maxamed Islaam Galmudug mudane Axmed Cabdi Kaare Qorqor iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir mudane Cumar Maxamuud Maxamed shirkaasi ayaa haatan loo fadhiyaa waxaana ka soconaya madaxtooyada Villa Soomaaliya ee caasimadda dalka Soomaaliya Muqdisho qodobka labaad hadaan ugu gudubno maamulka gobolka Banaadir ayaa fariin u diray shacabka magaalada Muqdisho gudoomiye ku xigeenka maamulka maaliyadda gobolka Banaadir mudane Axmed Xasan Iimaan ayaa shir gudoomiye kulan aan caadi ahayn oo looga hadlayay sare u qaadista dakhliga dawladda hoose ee xamar iyo qaadista canshuurta guryaha shirkan oo ay ka qayb galeen gudoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo agaasimiyeyaasha qaabilsan dakhliyada dawladda hoose ayaa waxaa baaq loogu diray shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir in ay noqdaan canshuur bixiyeyaal sidoo kale in ay ka shaqeeyaan dib u soo celinta bilicdii caasimadda si wax looga qabto adeegyada aasaasiga ah ee bulshadu u baahan yihiin sida waxbarashada caafimaadka nadaafadda dhismaha kaabayaasha muhiimka ah ee guud ahaan infrastructure-ka magaalada Muqdisho iyo dhismayaasha kaabayaasha muhiimka ah ee dalka shacabka gobolka Banaadir ayaa waxa ay yihiin kuwa ugu badan ee canshuurta siiya dawladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir hase yeeshee taasi beddelkeeda aysan helin adeegyadii ay u baahnaayeen fayraska corona iyo cudurka ka dhasha ee COVID-19 wuxuu ku dhacay dad ka badan 1 milyan oo qof oo ku kala nool qaaradaha adduunka. Haddana Soomaaliya ayuu soo gaaray, fadlan iska ilaali, ka ilaali qoyskaaga oo ka ilaali bulshadaada. Calaamadaha ugu badan ee aad ku garan karto waa qufac qallalan, neefta oo ku dhibta, qandho daran, laakiin dadka qaar halis weyn ayay ku tahay, gaar ahaan duqeyda iyo kuwa horay u xanuunsanaa. Fayraska waxaa badanaa si fudud la isugu kala gudbiyaa dhibcaha ka soo baxa marka qofka cudurka qaba uu hadlo, qufaco ama hindhiso. Dhibcahaasi waxay afka ama sanka ka geli karaan dadka meeshaasi ka agdhow, sidaasina waxay ku qaadi karaan cudurka. Sidoo kale fayraskan wuxuu dul degaa walxaha nagu hareereysan ee aan nolosha u adeegsanno, kadibna gacmaheennu waxay taabtaan meelahaasi oo ay si fudud uga soo qaadi karaan fayraska. Si aanay taa u dhicin, waa inaadan taaban indhahaaga, sankaaga iyo afkaaga ilaa aad gacmahaaga saabuun iyo biyo ku dhaqdo. Marka aad qufacaysid ama aad hindhisaysid, afkaaga ku dabool laabatada suxulka ama isticmaal istiraasho, kadibna ku tuur qashinka. Sida ugu fiican ee looga hortagi karo faafidda fayraska waa in had iyo jeer aad gacmahaaga si fiican ugu dhaqdid biyo iyo saabuun ugu yaraan 20 ilbiriqsi. Ka fogow dadka ugu yaraan 1 mitir ama in ka badan. Dadka gacantaha ku salaamin.
hatagin goobaha dadka badan sida maqaayadaha shaaha, shaleemooyinka, garoomada kubadda iyo hoteelada. Guriga joog haddii aysan xaaladaada caafimaad fiicnayn. Haddii aad ka shakiso inaad la kulanto qof qaba cudurka COVID-19, waa inaad guriga joogtaa muddo 14 maalmood ah. Sidoo kale, kuwa guriga kugula nool waa inay kula joogaan si aanay fayraska ugu faafin bulshada dhexdeeda. Haddii aad dareentid in neeftu ay ku dhibayso, fadlan wac nambarka caawinta dowladda ee 449. La soco oo raac tilmaamaha hay'adaha caafimaadka dalka iyo habraacyada ay dowladdu u soo saarayso sida joogtada ah. Cudurkani waa dhab, waa xaqiiq jirta, ma laha dal gaar ah ama cimilo u gooni ah. Waa laga hortagi karaa, balse daawadiisa weli dunida ma soo saarin. Si wada jir ah ayaan uga adkaan karnaa fayraska. Fariintan waxaa idin soo gudbinaysaa dowladda Soomaaliya. Dowladda Hoose Xamar waxa ay shaqo maalinlaha oo nadaafadda la xiriira ka fulisaa dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaas oo si joogto ah looga qaado ciidda soo gasha wadooyinka, qashinka iyo sidoo kale goobaha ay biyo dhigeen wadooyinka si loo muujiyo bilicda magaalada. Waana hawl habeen iyo maalin si isku si ah loo fuliyo. Waxaad wadooyinka ku arkaysaa howlwadeena ka tirsan dowladda Hoose Xamar oo ka shaqeynaya nadaafadda, kuwaas oo u badan haween iyadoo ay howlahaasi nadaafadeed kormeeraan madaxda gobolka Banaadir si ay u hubiyaan bilicda. Waxaa sidoo kale barbar socda in la ganaaxo ganacsatada iyo bulshada ku xadgudubta nadaafadda wadooyinka. Inta aan ku guda jiray diyaarinta warbixintan, waxaa ii suuragashay inaan wareysto howlwadeenada sida maalinlaha uga shaqeeya nadaafadda wadooyinka caasimadda. Waxaan wax ka weydiiyey qaabka ay ula falgalaan nadaafadda iyo caqabadaha haysto. Waa kuladana wax dhiba kuma qabno. Xooga culays xunaha ee xilliga roobka, xilliyada kale waa iska fiicana. Carraan noo imaanaysa weyn oo ciidan u baahan oo in lala habeeyo, in lala qaado baan u baahannahay. Gurmad rabto sideena kale waa iska caafimaad qabnaa. Wax dhibaata wax caqabada kuma hayno. Shaqadeena aad ugu faraxsanna, waana shaqaysanaynaa insha allah haddii ilaahay yidhaahdo. Bulshada Soomaaliyeed waddankan dad leh inay iska dhigaan, waddankan dad laba iska dhiga maayaan. Dukaan ayna container alaab degsado inta oo karton oo laamiga ku dhiga. Hadda koor aniga dukaan aan container alaab degsaday, allo baalahan aan ku seenahay ilaa geedka xagayo timirka. Intaas aan container lay dhigay Xasan Xuseena oo ay maamulkaan oo ay waa isu yimideen. Shaqaalaha dhana la waa raran, nimaana soo dhigay. Ciyaalkii soo daldalana saldhigaana ina jirshaa xiray. Aniga waa iska cafino dad maamulaha oo dadka bini'aadamka u xilhayaana. Marka alxamdulillaah shukr, hadda kuma dhib qabno, wax nagu taagan male, balse dukaan leeyda waxaan u baaqayaa in Ilaahay u fududeeyo waddankan. Ninkii loo dhiibay dhib ahaa hadda ka hor 11 saac igu yimid makaal mukarama irideed aanu salaad ku dukaan. Waxaa igu yimiday Maxamed Cumar Farij Maajo, waa igu yimiday, wuxuu ii maamay taa kasoo dhalmatay, waxa ay jubbo sarta jubaan degana. Maasha Allah, dadka dhahdo sidaad ahaanahay waddanka way hagaagi lahaa weeri. Waxaa yidhi adima madaxweynayaata ma sareysa la saari madaxweynahan ho weeri. Ilaahay ku fududeeyay waddanka ninkii loo dhiibay dhib ahaa. Ilaahay ku fududeeyay. Haddana waxaan leeyahay Allah u fududeeyay. Ilaahay idinkiis kuwa ku guuleysto nabad Ilaahay ugu deeqaalaa naga dhigo. Shaqada si xooliyo adiga wanaagsan bay ku socotaa. Waxaan sharaf leh oo sharaf badan leh guddoomiyeena gobolka oo shaqadeena nagu kaalmeeyo, nagu muujiyo, nagu adkay xoogga noo saaray inuu shaqada dardar geliyo. Aad iyo aad baan u mahadsanahay. Agaasimeen sharaf leh, agaasimeen guud shaar maarka. Aad iyo aad baan u mahadsanahay madaxdaas nagu kaalmeeyo, nagu saacido shaqada dardar geliyo haayaan. Sima agaasimeen aad iyo aad baan shaqada dardar geliyo ilaa habeen iyo subax galmo nala taagan yahay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ahmiyad gaar ah siiyey arrimaha nadaafadda la xiriira, isagoo magacaabay 25-ka Diseembar sanadkii tagay ee 2019 xilka agaasimaha guud ee nadaafadda iyo bilicsocelinta gobolka Banaadir si loo xoojiyo isla xisaabtanka ku aadan nadaafadda caasimadda. Wixii ka dambeeyay magacaabistaasi waxaa magaalada Muqdisho ka daayay roob socday
dhowr bilood kaas oo saameyn xoogan ku yeeshay wadooyinka magaalada iyo isku socodkeeda. Hase ahaatee, waaxda nadaafadda iyo bilic soo celinta gobolka Banaadir ayaa howlo lagu dirdirgelinayo bilicda si isku si ah uga fuliyay 17 degmo ee gobolka Banaadir. Shaqooyinkaasi nadaafadeed ee la qabtay muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa wax weyn ka bedelay bilicda iyo nadaafadda gobolka Banaadir. Agaasimaha guud ee nadaafadda iyo bilic soo celinta gobolka Banaadir, Sharmaalka Cabdu Tuuriyere, ayaan wax ka weydiiyey qorshaha dowladda hoose xamar uga degsan nadaafadda magaalada Muqdisho. Waxaan rajaynaynaa haddii dhalinyarada Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed, hooyooyinka dhammaanteen aan wada istaagno sidii kor loogu qaadi lahaa bilicda iyo quruxda caasimadda Muqdisho inay noqon doonto magaaladani meel aad u qurux badan oo ka duwan siday ahaa jirtay waagii burburka. Waxaan rajaynayaa intaan xafiiska ku suganahay in wax badan oo isbedela oo ay bulshada Soomaaliyeed ay caayi doonaan inaan qaban doono haddii Ilaahay yiraahdo. Intaas kadib waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir inaan u diro baaq ah inay nagala qayb qaataan horumarinta bilicda iyo nadaafadda magaalada Muqdisho, ayna markasta ka shaqeeyaan sidii kor loogu qaadi lahaa bilicda. Haddii ahaale dadka kule guryaha ee saaran wadooyinka laamiga ah inay nagala shaqeeyaan quruxdoodii, inay dib u soo celiyaan guryaha burbursan ee iyaga ay leeyihiin, haddii kale ay walaalo Soomaaliyeed iyo dad maalgashadayaal ah ay u raadiyaan si aan u muujino sawir ka duwan sawirkii hore ee magaalada Muqdisho laga haystay. Intaas kadib waxaa sidoo kale agaasimay Sharmaalka Cabdu Tuuriyere wax ka weydiiyey sharciga lagu maareynayo dadka ku xadgudba bilicda. Runtii qofkii ku xadgudba nadaafadda magaalada Muqdisho waxaa dekreto ama wareegto uu ka soo saaray duqa magaalada Muqdisho oo marka hore qofka loogu digayo, marka labaadna waxaa la dhahaa in sheeg la marsiin doono tallaabo ku aadan ganaaxa iyo maxaa la dhahaa in laga qaado ruqsadda ganacsiga uu haysto inuu ku shaqeeyo. Haddii marka koowaad la ganaaxo maxaa la dhahaa iisheeg isbeddel sameyn waayo, marka labaad waxaa lagu sameyn doonaa in lagala noqdo ogolaashihii loo siiyey inuu ku ganacsado maxaa la dhahaa magaalada Muqdisho. Runtii waxaan rajaynaynaa in bulshadeenu ay nala gartaa intaan taa la gaarin, inay iyagu isxilqaamaan, ay nagala shaqeeyaan quruxda iyo bilicda aan raadinayn. Runtii waxaan u shaqaynayna oon habeenii maalin u taagannahay waxa ay tahay in bulshada Soomaaliyeed ay ku noolaadaan, gaar ahaan dadka ku dhaqan gobolka Banaadir inay ku noolaadaan meel qurux badan oo nadiifa oo udug leh oo dadka yimaadana ay noqoto meel soo jiidata. Laakiin haddii aadan nagala shaqeyn muwaadin, waxa ahayno keliga wax badan ma qaban karno. Haddii laakiin aadna garab istaagtaan maxaa la dhahaa dowladdiina aamintaan, waqtina aadna siisaan, waxaan rajaynaynaa in meel qurux badan, magaalo qurux badan oo greena in bulshada Soomaaliyeed arki doonto. Halka aad warkaasi kala socotaan waa Dalmaa Ahmedia. Dad caraysan ayaa waxaa la sheegay in ay maanta dab qabadsiiyeen daartii markaasi laga soo tuuray gabar dhawaan markaasi dib loogu geystay magaalada Muqdisho. Dad u badan dhalinyaro iyo haween oo caraysan ayaa ku yaacay daar markaasi la sheegay in ay gabar dhawaan lagu kufsaday magaalada Muqdisho. Waxaa wararku sheegayaan in daartaasi markaasi ay ahayd midii laga soo tuuray gabadha lagu magacaabo Xamdi Maxamed Faarax, marxuumadaasi oo markaasi iyadu halkaasi ku dhimatay, iyadoo dhalinyaro Soomaaliyeed ay halkaasi ku shaqooleen sida la sheegay. Waxaa la sheegay in dadka maanta carooday ay dab qabadsiiyeen qaybo ka mid ah dabqa. Gurigan ay dadku weerareen ayaa ku yaala degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Waxaa la sheegay inuu ahaa dabqii laguna dilay Xamdi Maxamed Faarax oo 19 sano jir ahayd, kana mid ahayd ardaydii sanadkan gashay imtixaanka dowladda ee iyagu markaasi dhammaystay fasallada dugsiga sare. Qaar ka mid ah dadkii weeraray oo bannaanbax ka dhigayay bannaanka dabaqa ayaa waxa ay dalbadeen in cadaaladda la horkeeno dadkii ka dambeeyay falka kufsiga ah iyo dilka loo geystay Xamdi, waxaana ay ugu baaqeen madaxda sare ee dowladda inay arrintan wax ka qabtaan isla markaana. Ugu dambeyntiina qodobka ugu dambeeya aynu ugu dubnay Al-Shabaab ayaa waxay gacanta ku dhigeen diyaarad ku dhacday gobolka Jubbada Hoose, iyadoo la sheegayo in xogo arrimahaasi kasoo baxayaan. Dagaalyahanada hubaysan oo markaasi Al-Shabaab ayaa gacanta ku dhigay diyaarad noocan aan duuliyaha lahayn ah oo loo adeegsaday sirdoonka iyo sawirada taasi oo ku dhacday gobolka Jubbada Hoose. Diyaaradaas oo ah mid yar ayaa waxaa la sheegay inay ku dhacday agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ee Jubbada Hoose, isla markaasna waxaa la sheegay inay la wareegeen kooxda Al-Shabaab. War qoraal ah oo lagu daabacay baraha qadka ee Shabaabka ayaa waxay sheegeen diyaaradaasi inay ku xiran yihiin kaamirooyin loo adeegsanayo saldhigga ciidamada Mareykanka ku leeyihiin garoonka magaalada Kismaayo. Sidoo kale Shabaab ayaa sheegtay in diyaarada ay gacanta ku dhigeen isla markaasna ay ula dhaqaaqeen goobo aan la garanaynin, isla markaasna ay ka furfurteen qalabkii ku xirnaa ee kaamirooyinka ahaa. Al-Shabaab ayaa marar badan gacanta ku dhigtay diyaarado nooca aan duuliyaha wadin ah
kuwaasi oo ku soo dhacay deegaanada ay gobolada markaasi Soomaaliya kaga sugan yihiin waxaana diyaaradahaas inta badan adeegsada dawladda Mareykanka iyagoo ku fuliya duqeymo diyaaradani ayaa waxa la sheegay inay ahayd nooc markaasi kaamirooyinka ay ku xiran yihiin oo markaasi meelaha fog wax ka fiirisa oo iyadu markaasi ah nooc droneska ah waa inaga intaas wararkii qabanayaashii ugu dambeeyay aad kala socoteen shabakada Dalmaax